Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada biology-ga fasalka form 1 ee dugsiga sare. Maadada biology-ga contentiga ee ku baran doono wax ka mid ah chapter 1 oo ah Introduction to Biology, chapter 2 oo ah Cell Structure and Functions oo ah selka iyo shaqadiisa, chapter 3 oo kaga hadli doono taxonomy oo ah ableynta noolaha, chapter 4 oo kaga hadli doono Introduction to Plant hordhaca dhirta, chapter 5 oo kaga hadli doono environment deegaanka, chapter 6 oo kaga hadli doono microorganisms and disease noolaha ilma aragtiga iyo cudurrada sababaan. Marka chapteradan ayaa ku baran doonaa casharada soo socda. Waxaan ugu horeyn doonaa casharkan oo ah chapter 1 sida u kala horeeyaan ayayna isugu xigi doonaan insha Allah waan u tagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.